السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دواذا جنال كيغا فردوس اسكو فيلان ومركا لي نيو فيديو بليس هدي ايتها مركي كوغو هوريسو جنال كسو بوقتو waxaan kaa codsanaa inaad iskaraab gareyso asxaabtaada kale la sii wadaagto waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. asxaabay soo dhawaada aad ayaa idin soo dhaweynayaa. alxamdulilaah, ilaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. waxaan rajeynayaa idinkan inay caafimaad qabtiin. inta xanuunsan ilaahi subxaana watacaala allah caafiyo, inta dhimata ilaahi subxaana watacaala allah u naxariisto, inta muraadle muraadkooda allah u sahlo, inta safarkooda allah subxaana watacaala allah u fududeeyo, inta awlaada ka xanuunsan yihiin allah subxaana watacaala allah u caafiyo, inta awlaad haysan awlaad baariyiin oo saalixiin oo tayibiin oo quratul cayn ilaahi subxaana watacaala allah ku irsaaqo. kuwii xabsiyadoo ku jiraan allah subxaana watacaala allah uga soo saaro. kuwii gaalada ka haystaan ilaahay gacantooda ha ugu soo celiyo. kuwii caasi ku yihiin oo rabo akhlaaq wanaagsan inay u yeeshaan oo baariyiin u noqdaan ilaahay baari allah uga dhigo. awlaadeena dhan muslimiinta iyo kuwa soomaaliyeedba ilaahay baariyiin allah subxaana watacaala allah nooga dhigo. maanta waa ujeedaan faloogan yarkaa waxaa rabaa inaan uga hadlo insha allahu tacaala hadduu ilaah yiraahdo. walaalaha ku cusub wadankan masar maasha allah wadan weyn waaye. wadan waxaa waaye dhaqaatiir iyo waxbarasho iyo wax walba everything nolol lagu noolaan kara waaye. laakiin waxaan rabaa inaan uga digo walaalaha ku cusub. dadka markay ku cusub yihiin masar waxyaabo badan oo qaladaada uu ku dhacaa jiro oo maxaa la dhahay wadanka dhanba ku nacaan. marka insha allahu tacaala si aad uga digtoonaato qaladaadkaas waxaa rabaa insha allahu tacaala inaan idinla wadaago biidni illaahi tacaala baari hadduu ilaahay yiraahdo insha allah. soo marka hadduu baliis oo janalka iskaraab ku ahayn iskaraab garey. haddii aad hore ila joogi jirta aad iyo aad kaaga mahad celinaa. haddii markii ugu horeyso isoo booqato aad tahay baliis iskaraab isaar lasii sheer garey asxaabtaada kale lasii wadaag. leegta waxay nagu anficeysaa inuu fiidiyowga naga saaciiday meel dheer uu gaaray insha allahu tacaala hadduu ilaahay yiraahdo. aad iyo aad idinkugu mahad celinaa walaalaha qalbiga wanaagsan oo aad iyo aad ku wanaagsan oo igu xiran waa idin mahad celinayaa. jazaakum allahu khayran ayaa idin leeyahay dhammaantiin. asxaabay soo dhawaada. qofka markuu wadanka ku cusub yahay waxyaabo badan oo qaladaada oo ku dhaco ayaa jiro, sida waxbarashadoo kale, xagga waxbarashadoo kale, iqaamadoo kale, xagga hadduu cunug ka xanuunsado kale ama asiga xanuunsan kale, xagga caafimaadkoo kale. soo marka insha allahu tacaala qayb aan uga hadli doonaa biidni illaahi tacaala qaladaadkaasuu qofkaas uga digtoonaado wadankana uu wanaagiisa u arko insha allahu tacaala hadduu ilaahay yiraahdo biidni illah. soo middaa hadda ku hormaraya waxay tahay xagga caafimaadka waa important. alxamdulilah, ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay nagu irsaaqa caafimaad. hawadaas aan qaadanayno maanta maaha lacag nagama gadno, oxygenal ku rakibo maaha. ilaaha uga mahad celinayna alxamdulilah ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. soo marka qofka markuu wadanka ku cusub yahay ama hadduuna ku cusbeen sanado xataa oo joogo laakiin uusan wax dhaqaatiiri iyo waxba uusan u baahanin ma dareemi karaayo. soo marka wixii qaladaada soo qofka si dhowta uga digtoonaada rabaa insha allahu tacaala si qof walaalo aysan ugu dhicin hadduu ilaahay yiraahdo. qiso ani igu dhacda 2021 waxaa i xanuunay dhinac marka i xanuunay. walaalaha qaar oo igu xiran oo asxaabteyda kamid oo taleefanadeyda waa laga yaabaa inay ogyihiin. walaalaha ka qaarna insha allahu tacaala hadda idila socodsiinaya sa uga digtoonaatiin biidni illaahi tacaala. dhakhtarkii markaa tegay dhinacay xanuunayay wuxuu ii diray askaankaa soo maray. marka u keenay wax kale soo dhaheen wuxuu dhahay 12 masri ee dhiib. 12 waagaas 1500 lagu sarifay $100 lacag aad u badan ahayd. wuxuu igu dhahay qalina lagu sameynaa. maxay qalaysaa? wax lii sharaxay iyo wax lii sheegay midna ma jirto. waa lagu qalaa. keefa ay qalaysaa? alxamdulilah inaan luuqada aqaanay waa la murmay. waxaan ku dhahay waxay qalaysa ishaag no igu dhahay hadal badan ma fiicnay kor aad gaajais lacagtana dhiib waa lagu qalaayaa. marka dambe wuxuu igu dhahay abadex yani qabsin alaga qalaya. qabsinka liga qalaayo another option kale ma jiro miya? may another option kale ma jiro. asxaabay laamiyan deganahay saan horeyda kuugu sheegay. haddaan shaqar maqashin laamigaas waa insha allahu taasista balkoonka waa xiray.
marka ka raali ahaada biidin illah ma raba dhegihiina inaan wax oo dhibaaya soo gaarsiiyo insha allah kuwa wax kale faa'iidana ilaahi subxaana wa tacaala allah naga yeelo marka waa lagu qalayaa ninka marka arka inuu wixii ku adkaystay waa kasoo tegay gurigay warqadihii aa soo qaatay gurigaygaas ka imaaday asxaab badan oo leeyahay la wadaagay xaajigaygaa la wadaagay marka dad dhaqaatiira walaalkay ka mid yahay ilaahay khayra dhammaan allah siitaa ka salaamaya aanan waxaan u diray magaciisigii warqadihii soo dhaa inta meesha muuga jeedi wax oo qaliin ah laakiin waxaa ku tiraahdaa CT scan ii dira waa u laabtay habeenka CT scan ii dir ninkuu bixinaan qabo kayfa ii dhihi kartaa oo igu dheh waa isla soo marno waa isku soo qaylina waa kasoo tegay haddana gurigaa imaaday alxamdulilah waa iska seexda subaxdii waaga markuu bariyay gabadha baaya ani israacnay waxaan isbitaal kaleetooda aaday isbitaalka kaleetood dhakhtarka aan rabo muuse joogin waa kasoo laabtay abaayadii waxaa ku dhahay soo bax kii shalay u tagaa because maanta asi ma joogo dhakhtar kale joogo wuxuu idhahaa fiirinaya warqadihiina waa wataa waa imaaday isbitaalkii aa imaaday isbitaalkii markaa imaaday maxaa la dhahaa nin kalaaba la kulmo wadaado maasha allah aad iyo aad u fiican soo dadka shantaas farood waa shanta faroodna isku mid maaha marka maxaa la dhahaa isbitaalka imaaday ninkii naagta ku dhahay waxaan u baahanahay dhakhtarkaas u baahanahay okay way ii gudbisay warqadii wixii aad tusay waxaa ku dhahay ninkaas aa ii diray asigana markaa usoo celiyay qaliin oo dhahay wax leega qalaana ma fahansani markaas wuxuu ugu dhahay qaliin maahid qaliinna uma jeedi laakiin CT scan aan kuu dirayaa scanka uu saan loo galaya aan kuu dirayaa okay uu ii diray scankii alxamdulilah 2 berimeed kadib waa wixii dhan way isoo dhamaaday maalinka saddexaad waa usoo laabtay dhakhtarkii isla asigii jooga alxamdulilah kusoo aad uu fiiriyay wax ku haayo oo ilaah abuurto ma laho just waxaa ku haayo saxarada kugu dhagan calooshaada inaad ma zaid u bixiso u baahan tahay laakiin qabsin qabtid ma jirto caloosha bixi kiniinyaal soo siiyay iyo xanuun baabiye waa imaad guriga caloosha xoog u bixiya alxamdulilah xanuun meesha igu dambeysay waa ninkii dhahayay waa lagu qalayaa soo marka hadaa maalinkaas aniga maxaa la dhahaa ahaa wadanka waa ku cusbaa horta oo 2 sano bisaan joogay laakiin hadda qofa luuqad aqoonin ahaa lahay ama hadalkiisa iska believe garay lahay soo dhib weyn ay gaari lahaa marka walaalaha waxaa idinka la talinaya insha Allah tacaala haddii aad dhakhtar tagtid uu ku yiraahdo maxaa la dhahaa dhakhtar intaa tagtid uu ku yiraahdo saanata hal dhakhtar ha isku aaminin dhowr dhakhtar oo tag dadka maasha Allah dhaqaatiir aad u fiican ay haystaan kuwoodana iimaanka ka kicin lacagta sirta ay fiirsanayaan ay ka qaadanayaan kuwoodna waa dad waxaysan midda labaad oo kaleetood gabadhayda waa tamaalka dhawti ii soo duceeyay idin dhahay aad iyo aad u mahadsantiin ilaahay khayra dhamaan Allah idin siiyo ducadiin ilaahay wuu aqbalay walaalaha muslimiinta isku duceeyaan waxa loo dhahay waaye kurbadii iyo ilaahay wuu iga feeday horta alxamdulilah ilaahay mahad iska leh cunugtayda waxaan geeyay ice test meesha indhahaan geeyay 3 gabdhood ay geystay 2 ukaala lagu soo qoray midaana ukaala waa loo diiday waxay dhaheen naagta waxay ugu tiri kan specialist ku wareejinaya kii ninkii asoona 5 minutes 1 minute cunugta masarkiin intuu fiiriyay oo dhakhtarka waxa uga jeeda dhakhtaradaas kala qaabilsan subaxa waxaan tagay 5 saac oo subaxnimo isbitaalka tagay 9 o'clock habeenimo ka soo tagay 3 dhakhtar aan isku maray oo 2 specialist ay tahay oo midkiiba 3 hours aan sugay soo marka alxamdulilah ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay cunugtayda markay soo martay dhakhtarkii aan soo maray oo kii kale lagu gudbiyay waqti dheer baa igu qaadato alxamdulilah saacado badan aan meesha ku qaatay duhra ku tukaday casra ku tukaday maqrib ku tukaday cisho bisa guriga ku tukaday 3 salaadoodba meeshaan ku tukanayay soo marka waa ka soo tagay waa ta idin dhahay cunugtii igu soo duceeyay isbitaal kale tooda tagay asigana dhowr istaala marka mid walba fikirkiisa fiiri aan is dhahay mid kale aan tagay uu jeekarey wuxuu igu dhahay cunugtan indhaheeda way fiican yihiin